kulan wanaagsan daawadayaal halkan waa Aura TV wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed oo la sheegayo in uu soo celinayo boqortooyadii waddankaasi Itoobiya ka talin jirtay kadib guulaha isdaba joog ah ee uu ka gaaray colaadda waddanka Itoobiya gaar ahaan dagaalka uu kula jiro kooxda uu liiska argagixisada ku darsaday ee TPLF. ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa soo celiyey xusuustii boqoradii Itoobiya kadib markii uu galay furimaha dagaalka ka dhanka kooxda TPLF. muuqaalo iyo sawiro cajiib ah ayaa laga duubay Abiy oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka isaga oo xiran dareeska ciidanka wax ku eegaya waxa loo yaqaano fogaan aragga ama doobirka ay ciidamadu isticmaalaan, sidoo kale hoos fadhiya geed hoostiis. kuwa doonaya in ay ka mid noqdaan wiilasha Itoobiya ee lagu xuso taariikhda waa in aad sare u kacdaan dalkiinana u difaacataan, ayuu yiri Abiy Ahmed. Katil Travel oo ah Professor wax ka dhiga jaamacadda Oslo ee dalka Norway ayaa sheegay inaysan shaki lahayn in tallaabada Abiy Ahmed uu ku galay dagaalka ay wax ka bedeshay natiijada dagaalka, balse waxa uu qiray in sawirada ay muujinayaan in uu furinta u dhow yahay ee uusan gelin meesha ay xabaddu ka dhacayso ilaa hadda. ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa tuutaha qaatay islamarkaana xafiiskiisa shaqadiisii ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. ciidamada TPLF ayaa kulaalayay magaalada la yiraahdo Birhan oo 130 kilomitir oo kaliya u jirta caasimadda Addis Ababa kahor inta aanu dib u riixin magaalada ama dib loogu riixin magaalada Waldiya oo 400 kilomitir u jirta caasimadda waddanka Itoobiya. markii ay kooxda TPLF u jirsatay 130 kilomitir oo kaliya caasimadda Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya go'aansaday in uu ciidamada safka hore ugu tago. Prof Travel wuxuu sheegay in isbeddelka ugu weyn ay ka timid dhanka diyaaradaha droniska ah ee Itoobiya ka heshay dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. diyaaradaha nooca Wing Long 2 ee Shiinaha ayaa ah kuwa aad uga awood badan dhanka burburinta taangiyada, hubka culus ee madaafiicda goobta iyo sidoo kale weliba ciidamada lugta oo ay bambooyin la dhici karto goobaha ay ku sugan yihiin, ayuu yiri Travel. Abiy waxa uu sheegaa in uu la dagaalamayo koox u adeegaysa cadowga Itoobiya, isagana uu yahay kan u dagaalamaya soo celinta sharafta Itoobiya si la mid ah boqoradii hore. bishii Noofembar ayuu Abiy Ahmed kooxda TPLF la barbardhigay ciidamadii Talyaaniga ee kusoo duulay Itoobiya, kuwaas oo lagu jibiyey dagaalkii Cadwa ee 1896 dagaalkaas oo uu hormuud ka ahaa boqorkii Itoobiya Menelik II, kaas oo kasoo jeeday gobolka Amxaarada. kumanaan qof ayaa dibadbax ka dhigaya Addis Ababa waxaanay taageero xoog leh u muujiyeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed oo ay ku ammaaneen sida uu ugu dhiiraday la dagaalanka waxa lagu yeeray argagixisada. Cabdiraxmaan Sayid oo falanqeeye ku nool dalka Ingiriiska waxa uu qabaa inuu helay taageero xoog leh oo ka helay dadka Itoobiya. waxa uu aad ula dhacsan yahay boqoradii Itoobiya soo maray mar ayuu dad dhageysanayay u sheegay in hooyadii ay riyootay isaga oo boqor noqday uuna noqon doono boqorka 7aad ee Itoobiya, ayuu yiri Professor Travel. Obama ayaa helay abaalmarinta nabad waa Nobelka isaga oo dagaal diyaaradaha droniska ka waday Afghanistan, balse wuxuu kaga duwanaa Abiy wuxuu arrimahan ka hagayay qolka howlgallada ee furinta, ma uusan aadin sida Abiy oo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Abiy markii koowaad waxa uu tagay furimaha bari ee dagaalka, halkaas oo ciidamada gaarka ah ee gobolka Cafarta ay ka dagaalamayeen gobolkaasi Cafarta, waxaana uu ku xigay gobolka Tigreega. dhaqan ahaan qof kasta oo lab ah oo Cafar ah wuxuu haystaa qori marka uu gaaro da'da 15 jirka, waxaa loo yaqaanaa halyeeyo. waxa ay sameeyeen iska caabin xoog badan iyadoo oo markii u horreysay ay dagaalka galeen dumarka Cafarta, ayuu yiri sarkaalkaasi. wuxuu qabaa iska caabinta Cafarta iyo TPLF ka hor istaagtay in ay gaaraan xuduudda Jabuuti, halkaas oo Itoobiya ay wax kasta uga soo degaan. haddii ay TPLF qabsan lahayd xuduudda Jabuuti, dhaqaalaha Itoobiya jilbaha ayuu dhulka dhigan lahaa, wax badeeco ahna Addis Ababa ma aysan gaareen, sidaa darteedna waxaa kordhi lahaa fursadaha TPLF ku qabsan karto Addis Ababa, ayuu yiri. Abiy mar kale ayuu furuntii dagaalka ku noqday, waxaana u muuqataa in ciidamadiisa ay gaareen guulo iyaga oo la wareegay magaalooyin waaweyn. Prof Travel waxa uu qabaa in inkasta oo Abiy Ahmed xajiyey awoodda, haddana uu dhaawacay sumcadiisii caalamka isagoo iska dhigay tiro dhammaan baaqyadii xabad joojinta xilli lasoo wariyey in ciidamadiisa ay galeen
gaboodfallo waaweyn. Ha yeeshee saraakiisha Itoobiya iyo sidoo kale khubarada waddanka Itoobiya kasoo jeeda ayaa qaba in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ku saxnaa in uu furinta dagaalka tago islamarkaana dhiirigelin u sameeyo ciidamada dowladda federaalk ah Itoobiya ee dagaalka kula jira kooxda TPLF oo iyagu isku dayay inay qabsadaan caasimadda Addis Ababa. Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan muddo sanad ka badan, waxaana kooxda TPLF markii ay dib uga baxeen magaalooyinka Kambolja iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ay Desiye ka mid tahay, waxay sheegeen in ay hab farsamo u korteen kadib markii waxa ay ku sheegeen cadowga uu adeegsaday kheyraadka dalka iyo sidoo kale taageero dibadda ah. Kooxda TPLF ayaa la sheegay inay taageero militari iyo mid sirdoonba ka helayso wadamada reer galbeedka sida Midowda Yurub iyo Mareykanka, halka xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Ahmed ayna taageero ka helayso wadamada kale ah Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale wadankaasi Iiraan. Waxaana loo arkaa in dagaalka ka socda Itoobiya uu yahay mid u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo reer bariga, iyagoo adeegsanaya dad Itoobiyaan ah oo gudaha wadankooda ku dagaalamaya. Kumanaan kun oo qof ayaa ku geeriyooday gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya, malaayiinna waa ay ku barakaceen. Sidoo kale gobolada Cafarta iyo sidoo kale Amxaarada ayaa ka mid ah meelaha laga barakacayo dagaalada ugu qaraar ka dhaceen kadib markii kooxda TPLF ay qabsadeen goboladaasi ku yaala waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan Cafarta iyo sidoo kale Amxaarada ka hor inta aan dib looga riixin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo fagaare ka hadlayay ayaa sheegay in kooxda TPLF ay tahay in ay isdhiibto islamarkaana hubka dhigto ama dib ugu laabtaan buurahoodii, isaga oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka iyo Turkiga uu ka helay ku duqeynaya caasimada kooxda TPLF ee Maqale ee gobolka Tigray, halkaas oo dad fara badan ay isaga barakaceen. Afhayeenka kooxda TPLF ninka lagu magacaabo Getachew Reda ayaa sheegay in diyaaradaha Itoobiya ee duqeynta ka wada magaalada Maqale ay beegsadaan xarumaha dadka rayidka islamarkaana aanay jirin saldhigyo militari oo kooxda TPLF ay ku leedahay magaaladaasi. Waxa uu dhowr jeer sheegay in dad rayid ay ku waxyeeloobeen, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in goobaha ay beegsatay ay ka mid yihiin saldhigyo iyo goobo ay ku shiraan madaxda kooxda TPLF. Hogaamiyaha kooxdaasi TPLF Gabriel ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in dagaalka gobolka waqooyi ee waddanka Itoobiya ka socda uu noqon doono mid sii socda, isagoo intaas ku daray in hadda xeelad dagaal ay uga baxeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolada Cafarta iyo Amxaarada. Waxaana uu xusay in ay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah Abiy Ahmed taliskiisa ilaa ay kasoo gabagabeeyaan, sidoo hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa 2018 dibadbax ka dhacay waddankaasi Itoobiya talada kula wareegay, waxaana uu isku dubariday xisbigii xisbigii ay la oran jiray EDREF ee waddankaasi Itoobiya, kaas oo ay kooxda TPLF iska diiday oo markii hore ay hogaamin jirtay, isagoo xisbiga barwaaqo u bixiyey xisbiga cusub ee uu soo dhisay. Waxaana diiday kooxda TPLF oo iyadoo sheegtay inaanay xisbigaasi ka mid ahayn, taas oo sababtay in kooxdu ay dib u qabsato gobolka Tigray ee waddankeeda Itoobiya, islamarkaana doorasho qabsadaan, islamarkaana doortaan madaxweyne. Doorashadaas oo ay kasoo horjeeday dowladda federaalk Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey in kooxda TPLF lagu daro liiska argagixisada, sidoo kalena kooxdaasi weerar lagu qaado. Ka hor intaan weerarka lagu qaadin ayay taliska waqooyi ee waddanka Itoobiya ciidanka Itoobiya weerartay kooxda TPLF, halkaas oo ay hub culus ku qaateen kuna lahaayeen askar badan. Arrinkaas waxa uu soo dedejiyey in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu amar ku bixiyo ciidamada federaalk Itoobiya inay galaan gobolka Tigray islamarkaana soo qabtaan ama dilaan madaxda kooxdaasi TPLF. Inkastoo wejiga koowaad ee dagaalka lagu guuleystay TPLF, islamarkaana qaar ka mid ah madaxdoodii la dilay lagana qabsaday gobolka oo dhan oo ay buuraha galeen, 6 bilood kadib ciidamada federaalk Itoobiya ayaa dib uga soo gurtay gobolkaasi Tigray, iyada oo ay beesha caalamka gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaanka ku eedeeyeen dowladda federaalk Itoobiya inay geysatay xuquuqda bini'aadamka gabadfallo ka dhan ah oo ay dad rayida ku waxyeelaysay lana xasuuqay. Ha yeeshee markii ay TPLF dib u qabsatay gobolka Tigray oo dhan ayay ku faaftay gobolada Amxaarada iyo Cafarta, taas oo mar kale sababtay in guluf dagaal uu ka galo waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ciidamadana dib ugu laabtaan dagaalka. Meelo waaweyn oo ka mid ah waqooyiga waddanka Itoobiya oo Cafarta iyo Amxaarada magaalooyin ah ayay qabsatay TPLF, iyadoo Addis Ababa jirsatay wax ka yar 150 kiiloomitir. Reer galbeedka ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay sida uga dhaqsiyaha badan uga baxaan waddanka Itoobiya, maadaama ay suuragal tahay in caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa uu dagaal ku dhex maro ciidamada Abiy Ahmed iyo sidoo kale ciidamada kooxda TPLF oo ay reer galbeedku doonayeen in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa.
TPLF ayaa ku eedeysay reer galbeedka la wajiileyn la xiriirta in marna ay u sheegayaan in ay qabsadaan Addis Ababa oo ay galaan, marna ay u sheegayaan inaanay ku degdegin oo gudaha magaalada ay suuragal tahay in lagu dagaalamo. Waxaana ay ku eedeeyeen reer galbeedku in aanay dhinacana toos ula safnayn oo ay la meereysanayaan, iyaga oo sheegay in ay yihiin kuwo la wajiilayaal ah oo sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha kooxda TPLF ka macaashaya colaadda wadanka Itoobiya ka socota oo muddo sanada kor u dhaaftay jiritaankeeda.